عدي دانتو وح والبا او قارة بلاد هذا الكاو دقيستا وح والبا او قارة وح والبا او عدي دانتو قارة مسؤولية داس وحا قادي دونا او محل اي حد يحتاج درجة نور لك مسؤولية داس وحا قادي دونا دولة فدرالك الصوماليا ايا وحا قادي دونا مسؤولية داس الهو من درجة لك فضلا ولا ليال مانسان ووهل كينا سبسكراب ساردا جنبالال كنا فردا من يرد الصوماليات وقاش الصوماليات داتك واحد قردك انا قو هل كان بقول كيبا بقول كيبا بقول هل كان كذا توقع محل علينيا وحان ربا قلبتا انان هل كان كذا توقع هذا دور قضب ono arkay inay xal yihiin kadib markii halkii idinka aad wada sugeeyseen ay suurtagal waayeen anigoo fiirinaya danahayga gaarka anigoo fiirinaya danaha dhalinyarada Soomaaliyeed anigoo fiirinaya danaha bulshooyinka Soomaaliyeed anigoo fiirinaya dadka dawladnimada iyo rajo ku noolka ee dhowr iyo 20 sano la daalay dhacay burbur qabyaalad iyo kala qaybin iyo isku dir la daala dhacay aniga oo fariintooda iyo waanadooda iyo wacyigelintooda aniga ka jawaabaya aniga oo ixtiraamaya oo eegaya aan sharafta maamuska karaamada ixtiraamka uu qofka waalidka u leeyahay ama qofka ka weyn u leeyahay aniga oo ixtiraamaya aniga oo ka duulaya dadka أغلق غدو سليم كيا يعني هن دتك فضلا لعكو شو بذا أنا هين فضلا أغلق اللفت الكيس وكو شو بذا أنا هين فضلا وحيش شكت أنا هين أنا قايل علينا يا حركة رقم كصوماليات شرفتا كرامدا عزيجا أنا قايل تحصل علينا يا أنا قايل قيمينا يا حالتك استا أوقف بين آدم لا درستا وقف بني آدم يكون نور عضو كفكرة يعني ده أنا قو تاس كفكرة يا وكدو ليا وحن قو أنسى ذا قلبتها إن أنا لايف كان لايف كان كذا أن قصة أفجر وح الله وحي أنا جا قصي أنا جا كعبد هان قصي حال داس أنا جا عبد أن أبو ري قصي إن أنا هلك قصة حدا سيدس درت إذا كانوا حنقعد سنة يا إن إيش شر جريسان إلا شرط وقربه أو إذا فردين تثاثة إذا جارسيسان قف كستو صوماليا قف كستو جعل احترامك قف كستو جعل قبلني ماذا قف كستو جعل دولتني ماذا قف كستو جعل مقام وقف ليه هاي الله قيمة قف كستو جعل الرالك أها ومحل ده أرنتاس محل ده هاي آد ما أرتاي وجوينت سداس درتيد كم جوابي دهنا and وحيابها حن أو نيجاتيف كم جوابي دهنا لكن ميلها قاركوت وانسدول تاجيا عبدالانتو عبدالنور نهاية أحمد حالة ديكو سوغن يهي ميو حرين يهي محرنو محا سوكر دي محا اسبد دي انتاسو نمو واحد كلاس عنتونا قلت الله يكومات كلاس عنسا إن شاء الله تعالى وانو ملاينا يا إني إني لغايا والايف كيقونو بريان كذاتو اسكبتنا كاس لفت الكيس وحان ربا إنا نسوق بقبيو أنا قو عبدي شخصي ووكيل كاها نفتي دا عد كلنا وكيل كاهين سيداس درتيد مركا انتي آنان اقودقلين محل دهي قوان كاان قاري وحان ربا انان وحير كتاب تعقب دها اي محل دهي حالة دها جرة اي محل دهي عبد الانتو محل لقو علادي محل لقو تكوري محل لقو عنصري دي تاسل لفتر كذا انا قو مير قبا عافيمات قبا اغلقين السليم يهي وانحان اقصنين ايضا لفتر كذا ناس دول تاقان دونيا بعد وحان كو عصاني هالا شير قرايا لايفكا een hana la sii gaarsiyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dadka xumaanta dariska oo ah buunbuuninayay waxyaabaha aan wanaagsanayn buunbuuninayay waxyaabaha aan quruxsanayn buunbuuninayay waxyaabaha sharaf dhaca ku ah qof kasta oo dareemi kara maxaa la ahamiyada ay leedahay maxaa la hay shakhsiyadda qofka binaadamka walaalayaal dhalinyarada Soomaaliyeed dadka i daawanay waxa laga yaabaa inay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxa live-kayga ku jira qof kasta oo Soomaaliya min gobolku rabaha ku noolaado raas casir ilaa raas kamboni waxa igu xidhan dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo meel kasta ku nool kuwaas oo maxal dhahay aad isha u hay xaaladihii maxal dhahay maalmahan kala ta social media ka socda
aan sidoo kale aan hadii aan gudagalo maxaa lahay programkayga ama live-kayga waxaan doonayaa inaan idin la wadaago aan dadka dariska u ah xumaanta iyo kala qaybinta iyo isku dirka laba qof oo xurguf ka dhaxayso kuwaasoo ilaa kuwaasoo mar walba xoogga saaraya sidii ay dadka isugu dir lahaayeen ama u kala geyn lahaayeen ama xeeladaha ku kala geeyaan ama si kale ha ku kala geeyaan laakiin ka shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon halkan ka xaqiijiyo in uu fashilmay oo socon weyday maxaa la dhahayay raalligelintii la rabay aniga in la iga raalli gareeyo gefkii aniga la ii geystay ood makhraatiga ka ahayn oo ahaa gootu jigjiga ma diidayo jigjiga inaan aado kaasoo ahaa halkani jigjiga maahe orodoo dhaantada aada sheegayso jigjiga la aad. Shacabka Soomaaliyeed dad badan waxay sugayaan arrintaas jawaab in laga bixiyo, balse isla weynanka qabweynida iyo maxaa la dhahayay iyo xuma u shaqeynta sidaa darteed baa arrintaas cidina ayna mas-uuliyad iska saar. Awooddeeda anigoo adeegsanaya, taageerada shacabka Soomaaliyeed anigoo adeegsanaya, codkayga halka u gaadhaya anigoo adeegsanaya, waxaan rabaa halkan kadaata inaan ka caddeeyo qodobada halkan igu qoran. Sida aan hore u sheegay, waxaa jiraan dad aad u qiimo badan, dad bulshada Soomaaliyeed sharaf ku dhexleh, dad bulshada Soomaaliyeed qiimo ku dhexleh, dad bulshada Soomaaliyeed cizzi ku dhexleh in arrintan isku dayeen inay dhexgalaan, kuwaas oo aniga xiriir la soo sameeyey, maamadan xiriir la soo sameeyey, balse aan jawaab igu soo celin halka ay xaaladdu ku dambeysay iyo meesha iyadoo mowqifkeeda ay ka taagan tahay in arrintan tadaata xal laga gaadho. Haddaba waxaa la yidhi haddaan la kala roonaanin roobku ma do'o. Waxaan ilaalinayaa waalidnimada, waxaan ilaalinayaa ixtiraamka qof bini aadama loo muujiyo, kaasoo ku qotama in aan aniga isgarto talada dadka fiicanna aan qaato dan aan ka jawaabo arrintaadna aan halka ku soo xiro. Haddaba waxaa meesha ku qoran raalligelinta iyo tanaasulka cabdidhaanta uu ka sameeyey gifkii maalinta dhaweyta ka dhashay ee ahaa in cabdidhaanto meel xaflad oo badheedha lagu xadgudbay oo la ilaaliyo dadnimadiisa iyo kartidiisa, kaasoo ahaa in is-horistaag lagu sameeyey. Horistaagaas la sameeyey waxaa mas-uul ka ahaa wasiiradeenna maama Khadiija Diiri ayaa mas-uul ka ahay, waxaana sabab u ahaa oo arrintaas ka dambeeyey oo hawshaas soo maleegay oo arrintaas ka shaqeeyey Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac anigu ma caayo, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan saaxiibtinimo naga dhexaysay, waa nin aan ixtiraam badan baa naga dhexeeyey, nin aan aad u qadariyu ahaa, balse wuxuu noqday ma sidaad ku moodayey mise sidaad noqotay sidaan ku moodiyey mise sidaan noqoto Nimcaan Hilaac muuna noqonin. Arrintaas sababta isaga u ahaa wuxuu ka doorbiday in uu u sacabatumo uu u nacamleeyo dadkii falkaa geystay, asigoo oo meel uga dhacay karaamadii iyo mas-uuliyaddii fanka Soomaaliyeed uu hayay xilkaas uu hayay hobollada waaberi, kuwaasoo u wakiisheen hobollada waaberi waa hobolladii qaranka, wuxuuna wakiil ka ahaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Markuu xaflad joogana asaga ayaa la rabaa in looga dambeeyo howlahaas oo kale, laakiin markii aadan shaqo ama hawl aadan aqoon fiican aadan u lahayn ama management aadan aqoon aadan u lahayn, waxyaabaha qaar oo dhan way sababi karaan. Maahan erayada aan hadda halkan ku sheegayo inay yihiin wax xanaf leh, laakiin Soomaalidu raalli kama aha inta badan ceebaha iyo xanafta in la sheego, raalli kama aha. Aniga waan idiin sheegayaa inaan halkan aan rabaa inaan idiin sheego dad yahow Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga ka cabdi ahaan mowqifkayga ahaa arrintaas ayada oo maalmahan kadaata socotay. Inta badan intaan live-yada ku jiray waxaan live-ka soo galiya anigoo xanaaqsan, aniga oo bixinaya jawaabo waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu idinku dheeraaday, laakiin sababtaan hadalka u dheeraynaya waxay tahay waxaan doonayaa inaad sii share garaysaan live-kayga oo sii gaarsiisaan dadka aan rabo halkan kadaata inaan ka sheego, halkan kadaata programka aan rabo inaan meeshan ka sheego. Waxaan doonayaa inay dadkii loogu tala gaadhaan oo ii muujisaan walaalnimo, garab istaag, ay sidii markii hore ay ugu garmuuseen. Sidaad ogtihiin
waxaa jiraan jireen shirqoolo badan waxaa jireen een shirqoolo la rabo in lagu khaarijiyo waxaa jireen shirqoolo la rabo in lagu xabsiyo waxaa jiray een waxyaabahan dadada oo la rabo aniga in lagu abuse gareeyo kuwaas oo ah in la adeegsado awood ciidan oo xabs la taabna balse ay suurta galweyd waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ciidanka qaybta gobolka Banaadir iyo hoggaankooda inaan halkan uga mahadceliyo kuwaas oo diiday in la xiro diiday in la xiro waxay diideen in la xiro way diideen aan idin sheegaya arintaas way diideen dalabkaas maama Khadiija khayr laha siye een anigu nin xil haye maahi nin fanaan oo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay anigu waxaan dhihi karaa waad ku khaldanayd inaad arintaas isku ceebeyso oo tiraahdo Cabdiyo waa Cabdi halay soo xiro oo garab kugu siinayo Bashiir Goob ninka la yiraado oo ahaan jiray taliyihii ciidanka suluubta haddana ah maareeyaha wakaaladda dib u dhiska iyo maxaa leeyahay barnaamijka xilqaan lagu magacdaray barnaamijkaas hadaba dadii hoos Soomaaliyeed een waxaan sameeyay aniga Cabdi dhaanta xiriir kala xiriir farabadan oo kala duwan ayaan sameeyay waxaan xiriir la sameeyay dumiyaha gobolka Banaadir waxaan xiriir la sameeyay waxa kaloon xiriir la sameeyay wasaaraha dalka ayaan xiriir la sameeyay waxa kaloon xiriir la sameeyay madaxtooyada qaranka ayaan xiriir la sameeyay een xiriiradaas aan sameeyay qayb kamida waxaan noqdeen halbacaad lagu lisay jawaabna kama aan helin qayb kamida waxaan ka helay jawaab aad u qurux badan kuwaas oo ahaa Cabdi dhaanto wiil dhalinyaro ah tahay gobolka Banaadir adiga iskale cidina kaama xigto fanaan Soomaaliyeed baa tan muwaadin Soomaaliyeed baa tahay een waxaan kugula talinaynaa adigoo dhalinyaranimadaada adoo qiimeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo codsiganaga iyo ka kaleba adigoo ka jawaabaya arintaas tadaata inaad ama baaritaankeesu tahay oo aansan ka ahayna in een maxaa la dhahay aada soo afjarto oo adiga aad tanaasul samayso adiga aad tanaasul samayso sidaad ogtihiin dadkan isla weyninka ku jira een dowladda hadda jirta xukuumadda Xasan Cali Khayre isla weyninka ku jirta waad ogtihiin qof ayaga u nacamleeya ayaga u sacabatuma ayaga u qosla ayaga buunbuuniya cidaan ka hayn lama rabo muwaadinnimo ma shaqaynayso dhalinyaranimo ma shaqaynayso karti iyo furfurnaan daahfurnaan ma shaqaynayso haddaan idin sheegaya kama cabsanayo codkaygana waa idinku sheegaya waxaa kaloon rabaa arintan markay soo gabagabowdo oon galabta lifekaygan kadaato markaan soo afjaro inaad makhraati ka noqotaan Cabdi dhaanto wax walba oo gaadha balaad hadalkaa u dhageysta wax walba oo gaadha wax walba oo Cabdi dhaanto gaadha mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona oo maxaa la hadii xitaa dhareg aan u dhigto mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaadi doonta mas-uuliyaddaas ilaahow man dhareg u dhigto kama cabsi qabo inay idilaan Al-Shabaab waayo aniga cadowtinimo anigu qof dhexdhexaadanahay cadowtinimana ciddaas iyo qolooyinkaas nagama dhaxayso oo cid walba waanu heesay anigu haddaba waxaad ogaataan haddii aan dhareg u dhinto iyo haddii ay xabad kama igu dhacdo iyo haddii ay si kalaba aan u dhinto inay mas-uuliyaddaas dowladdu ay qayb ka tahay haddana laga yaabo in shirqoolo la imaleegayo iminkana ay socoto in dilal mid kale waxaan rabaa inaan idin sheego dadka la rabo in la adeegsado laga la rabo in la idilaan oo la doonayo in lagu idilaan ma ahan ciidanka dawladda ma aha militariga ma aha sirdoonka ma aha waa dad shakhsiyaada oo lacag lagu siinayo qaabkii ay ii shirqoor lahayn iyo siday ii soo dili lahayen igu dili lahayen siday igu ii dili lahayen samaydaa garan waan ognahay meeshan tataleefkayga waxaa ku jira dad taageerayaal xurteysan kuwaas oo aad maxaal dhahay ka xun fariimaha iyo waxyaabaha kale oo bulshada Soomaaliyeed loo sheegayo in ay maxaal dhahay ay dadka afka qabtaan oo qofka la aamusiyo hadaba walaalayaal waxaan rabaa inaan programka gudo galo aniga ka Cabdi dhaantahan waxaan halkan rabaa inaan ka cafiyo oo aan cafis iyo masaamix idhaahdo qof kasta oo aniga wax iga tabanayay qof kasta oo Cabdi dhaanto hadalladiisa ay ku ahaayeen dhimbiil daba ama ay taabanayeen qof kasta oo Cabdi dhaanto dhibsanayay waxaan leeyahay walaalayaal aniga iga raali ahaada waxaa jiraan hadallada qaar ku talagal igama aysan ahayn please waxaan ku codsanayaa dadkiinan idaawanaya
dadka daawanaya Soomaaliyeed inay doon live-kayga iyo share gareysan ilaa share tuba waa helimad sama anigu daawad ma qabo inna daawad kama yihi awood ciidan oo maxal lahayn aan dhahayo nin hawlahaas iyo waxaas baa maxal lahayn jirto ma jirto laakiin kali waxaan rabaa waxaan ka daatay dhagihiina ku soo dhacay gabi ahaanteed baa inaan halkaas ku soo xiro oo meeshaas uga aamus maqraati waxaad ka hadlay in la dulmiyay in la isoocay oo qof dowlad ka tirsan oo wasiir ah oo si aan wanaagsanayn uu ila dhaqmay halo ha samayda garan walaalayaal markaa waxaan doonayaa inaydu arintaas la socotaan anigu waxaan halkan raali gelin buuxda ka siinayaa wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye oo ah hooyo Soomaaliyeed maama Soomaaliyeed igu xad gudubtay balse aniga ka dhankayga waxaan raali gelin buuxda ka siinayaa erayo gaf umuqdi oo shacabka Soomaaliyeed iga codsadeen marar badan inaan raali gelin ka bixiyo horeyn aan ugu bixiyay oo ahaa in maxaa la dhahayay erayo aan habooneyn aan halkan kadaata ka gudbiyay kuwaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ay u arkeen inay gaf ahaayeen oo leeyahay waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay maamo Soomaaliyeed baa tahay waxaad noqotaa qof dadku u siman yihiin dhalinyaradana u cadaalad fada aan noqonin dadka aan noqonin saaxib u garab ah dadka ayada maxaa la dhahayay fariimaheeda iyo arrimaheeda kaliya bunbuniye laakiin noqota qof dhadhaxdhaxaada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali ah wuu u siman yahay anigu maanta laga bilaabo cafis baad iga tahay maamo hooyo Soomaaliyeed baa tahay hala sheer gareey fariintana la gaarsiiyo hooyo Soomaaliyeed baa tahay maamo Soomaaliyeed baa tahay maanta laga bilaabo waad ka nasanaysaa xabadihii xaggayga kaaga soo dhacay kuwaas oo ahaa inaan adiga aan ayaanta wax ka qorqorayay hooyo Soomaaliyeed baa tahay waxaan ku siinayaa raali gelin buuxda bilis hala sheer gareey hala sheer gareey walaalayaal ha noqonina dadka xumaanta kali bunbuniye ee noqda dadka wanaaga bunbuniye sidaas noqda taasna kula talna hooyo Soomaaliyeed baa tahay waxaan ku leeyahay raali noqo boqolkiiba boqol haddii aad diyaar u tahay waxaan kuugu imaan doonaa gurigooga anigoo shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya inaan gurigaaga kuugu imid oon madaxa ku salaaxay wax walba oo aniga xaggayga ka cabdihaan kaaga yimidna qaadi doono mas-uuliyaddeeda raali gelin buuxda dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay makhraati ka yihiin haddii aad diyaar u tahay waxaan diyaar u ahay xiriirka inaan kula soo sameeyo adiga aan adila soo sameeyo si wada jirna shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan ula wadaagno inaan raali gelin buuxda ku siiyay halkana raali gelin buuxda ayaan ka siinayaa waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay waxaan ku hayaa hooyo Soomaaliyeed qof waalid ah qof ka weyn inta ixtiraam iyo inta ixtiraam loo muujiyo kalsooni loo muujiyo waalidnimo loo muujiyo intaba waan ku muujinayaa waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay waxaad i tahay hooyadayo kale raali gelintaas waxa go'aankaygu ku yimid waxa kaloo qayb ka geystay hooyada macaan oo igu dhiirigelisay tirii hooyada oo kala weeyaan hooyada qof hooyada oo waalidka alla lama tirsado waa hooyada haday iyadu ku xumeysay adiga sidii hooyanimo sida aniga aad hooyo aniga hooyada oo ku dhalay oo naaskii ku soo nuujiyay sidii aad ila dhaqmi lahayd ayadana ula dhaqmaan ula dhaqan hooyaday way mahadsan tahay fariinteedana waan qaatay hala sheer garay fariintiinana waan qaatay waxaa kaloo rabaa halkan kadaata inaan ka sheego xariirka aan la sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo asagana fariin ii soo faray in maxaa la dhahayay arintaas dhacday aan tanaasul ka sameeyo oonan u qabanin oo maxaa la dhahayay raali gelin ma arti tanaasul dhankaygana aan sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane maxaa la dhahayay Cumar finish uu mahadsan yahay waanan aqbalay raali gelintaadii ahayd in aan hawshaas maxaa la dhahayay anigu ka tanaasulo waan ka tanaasulay raali gelintan waan bixiyay waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir asna waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Saadiq Cumar waxaan rabaa asna inaan u mahadceliyo oo asna igu dhiirigeliyay inaan xal arrinta tanaasul ka sameeyo waxaan kaloo asagna sidoo kale halkan aan rabaa inaan uga mahadceliyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada saaxiibka Cabdinuur oo ah nin aan aad isugu fiicanahay nin aan aad isugu dhownahay asagana waxaan leeyahay fariintiini iyo hawlihiini waan aqbalay anigu ma ahan in aan cabsi hadda tahay live-kan usoo galay laakiin hadalladii hadda markii hore live-ka aan ku furay xoogaa waxa ay qaadaysa waxyaabo qaar baa aan soo xasuusanaya kuwaas iyaga laftirkooda tanaasul u baahan kuwaas markaa sidaas darteed ayaan maxallahay aan hawshaas aan
aan u yarta taabtay laakiin muhiimada koowaad waxa tahay raaligelintaas aan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed dadkii buunbuuninayay hala hala hasna khair ha maxaa baa dar wala adamaad wana wana xaalad ma garanay samada garan hadaba anigu apologize-kaas halkiis ayaan ku bixiyay qof kastana sidaas ayuu ula socon doonaa dadka qaar waxay soo qorayaan faaligelinta waan ku wareernay waxba ha ku wareerin sideeda duduubkeeda u qaado sida kaniiniga u liqa marka dadka magaca iyo mansabka Soomaalida ku dhaxlay kulligoodoon mahadcelinaya ila soo xariiray kuwaasoo arintan qayb muhiima ka lahaa anigana waxyaabaha qaar waxaan usoo taataabanayo nin wax badan og baanahay nin fanaan dhalinyaro fanaan Soomaaliyeed baanahay nin dhalinyaro aan ahay nin magaaladan tadaato muddo badan kusoo noolaa baanahay nin inuu magaaladan kusii noolaado jecel baanahay laakiin waa inaad ogaataan in arrin waxyaabo badan ay dhici karaan oo jiri karaan laakiin waxaan idin leeyahay anigu si buuxda waxaan halkan ka leeyahay cid aan wax u qabo iyo cid aan wax ka tabanayo saacaddaas laga bilaabo ma jirto gacma geel jiro hoos baa loo dhaqaa waxaa kaloo jirta candhuuftaada dib baa loo liqaa candhuuftaydii dib baanu liqay qof aan raalligelin ka rabaana ma jirto qof aan maxaa ldhahay dadkii yani khaladkaga geystay waxba idinkama raba laakiin ani ka shaqsi ahaanka cabdi ahaan waan idin cafiyey sababtaan idin cafiyeyna waxay tahay waxaan ka hortagayaa waxyaaba xumaana oo aada loo buunbuuninayo waxaa kaloon ka hortagayaa si dar ilaahay ah oo allah subxaanah watacaala ilaahaygii abuurtay ilaahaygii naftan tadaata igu abuurtay awood ule inuu hadeertaan nafta iga qaado dartii ayaan idin cafiyey waxaana iga tihin cafis iyo masaamax waana idin cafiyey maanta laga bilaabana dadka ayaad ila ma tihiin qof kastana waxaan leeyahay aniga laftarkayga dadkiinan idaawanaya waxaan ku codsanayaa inaydu cafidaan inaydu cafidaan waan dhiman karaa ma doonayo anigoo qof caloosha wax iigu haya in uu maxaa la dhahayey inuu maxaaldhahay aan dhinto ma rabo inaan dhinto ma doonayo waan cafiye maama khadiijo waxaa idin soo hadhay nimcaan waxaa fanaan saaxiibka in walaalkay ahaa isagaa meesay dagaal ila soo wadaagay ninaan magaalada wada joogno nin magaalada aanu wada joogno ayuu ahaa asaga ayaa igu dayey sidaas darteed asagana waxaan leahay walaalow cuqdada iska saar cabsidana iska saar cabdidhaanto maanta laga bilaabo waa nin walaalka waa fanaankii waxbana kuuma qabo waanu kula soo xiriiri doonaa adigana sidaas darteed cafiskaas kadib waxaan xiriir la samayn doonaa hadduu ilaahay nafta igu daayo khadiija maxamed deeriye wasiiradda dhalinyarada isboortiga oo ah hooyo soomaaliyeed waxaan rabaa inaan si wada jir ah aan hadduu ilaahay yidhaahdo aan idinla wadaagi doono anigoo gurigeeda ugu tegi doona insha allahu tacaala insha allahu tacaala oo dhihi doono shaqsi ahaantaada hooyo soomaaliyeed baa tahay cafis baad iga tahay wax alla wixii gafaadu arkaysa aniga in maxaa la dhahayay ay wax ku dhimayeen ka raalino ayadana haddii ay raaligelin shacabka Soomaaliyeed wixii yacni dadku arrimi waxyaabihii ay hadalladii iyo waxyaabihii aan fiicnayn hadday raaligelin idinka dalbato oo dadka ay raalli gelayso maxaa la dhahayay waa halkeeda haddii kalena waa hooyo Soomaaliyeed ma cid maxaa la dhahay xoog kulama jirto waxaa weeyaan waxaa u tahay xor bay u tahay insha allahu tacaala harta sheekha walaal cidna iskuma gumaysato adiga laftirkaagu ballanti waad iga baxday waxyaabaan loo baahnayn baa walaal u samaysay qofka hadduu ku aaminana ma wanaagsana in aada maxaa ldhahay aad khiyaanto ma wanaagsana waanu ku salaamaya walaal anigu qof kastoo Soomaaliyeedna xushmad iyo waxaanu hayaa iyo waxaanu hayaa iyo karaama ayaanu hayaa marka waxaan rabaa marka inaan halkan kadaata aan mar kale ku celiyo raaligelintaas sideeda waad u qaadateen insha allahu fariintana dadku idinla wadaagi doogtaan hadduu ilaahay yidhaahdo anagu waxaa la yidhi anagu dowlad ku nool baanu nahay dowladnimadana in la ilaaliyo u baahan tahay soo maaha dowladnimada in la ilaaliyo karaamada shacabka in la ilaaliyo kala soocidda iyo kala iyo maxaa ldhahay ku-takrifalka dadka dhalinyarada in la adeegsado oo laga dhigto kabaha lagu soconayo iyadana ma wanaagsana arrimahaasna waxaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed inay aada uga digtoonaadaan iyo khasayaadka
كعام بهينا دوت كاستعمالنا هي غلط كود وأنا أرمي أدوية دكتور نادان مركز هذا زرتت هاوش هالكاسية مريسا قنتي جب جبدي and قال قلنا تيدو هالكاس في قطن تا وان عفية قف كاستا ما ماذا سوان عفية أنت اللي سعت وان عفية أنت هذا الذي دفنس وان عفية كل يوم وان ذين عفية أنا جن هلا عفية أنا جن هلا عفية واتكنا صندون تان هذا الكي واتكنا صندون تان واتكنا صندون تان واتكنا صندون تان إن شاء الله إن شاء الله تعالى مركات بني السلام يا قولي قبلنا من دير رجينيا إن شاء الله مش فاشي برواق من دير رجينيا هلا يدي تورا الحمانتا نينك عبد أنا سأي تهيبة هلا يقور هيو هلا يقور هيو هذا الكي قدتك مو هذا فهمي لكن قارب فهمي سما وحول بواس صورة قل ما فهمتين وحول بواس كصورة قل سداس هلا ولا صعدة أنا هلا يقور هيو هدي أي واحد سكر دان هدي أي واحد سكر دان وين لو ده لكن واحد أوغانيسان عبد الدانتو من نقن دونو نن أقتضيسان من نقن دونو نن دتك يوتيوب ليده لعتك السمينة يا محل ده هي خد بوين كي يا محل ده هي مبادئ دي أنا هلق كبا هني لعتك دتك السمينة يا ما أنت لقى باللافو هالكاس أيكوا إكانيسان إن شاء الله تعالى واحد ربع إن أنا هلق نقوم هاد عليو دمان دنيا ردي صاحب دي قربك يموتي نمان ضدك قربك يموتي ماذا حيا دي سارنتين وقتي أن أبهنا إن قرب السيسان أيدو قرب السيسان قرب كيننا أيدو السيسان واتكم هاتنتين أبال كيننا ما قد كرا أبال كاد إيقشان يقرب استاقيننا ما قد كرا قارك ميدا الله فكو يداوانا يان وحان إذن الله أهد بيدو أم هاتسنتين وأم هاتسنتين إلهي هدور رالك النقضة وحد يقصو قيسان وكليه هل جواب إن شاء الله ماما خديجة سلاس بانا نكو عفيي هاوشينا سلاس بكونا ماتي هدي محان ديارو هينا عنو هالك هاوشن هالك سكسورنا ماتو هدي هاوشاس محان لها إيقا أقبالي سوء وانا رجيني إن شاء الله يعني أقبالي دونتو ومحان لها ميساج كاي أقبالي دونتو ميساج كاس سيدي دانو قارد دون إن شاء الله تعالى هالكاسنا أيضو ساس بلا سعطان محاك لون كتغي محاك لون كتغي محاك لون كتغي وادي هواسي قصة قروح يكلون كتير بني آدم بانا مكتوب حياة بدن بالغية بينا كتير كتير مكتوب يعني نبى حوي زي يعني مركع أول شعب بانا هستا أول دين عادي مجلسنا وتم تنتين أريرو بحجرتي وقف سؤال سوي دي وحوي لان ديرن نمدي أتكفاني سي ولا الأرنتاس لاندير النمضة نمو البدد بكرة شدد بولي هاي أنا جانا سداد أفسرتين علمان تيدي سداد إذن كالعكو هلا هيدين ويدو أفسرتين سيدو سوشيال ميديا العكو أصمين لهيدو أبو مبون لهيدين ويدو أفسرتين أنا أقول لكن سداد نو إلي سداد سمين أنا هاي ما أهان إنو أنا هذا كان إذن إلي بس إنو إذن لبو لكن وإن هذا لذا أنا قال إيدي لفتر كذا قفت مركو نحن حالي وحال الرضا وحالي قال دل قرتي سنسي أوكم مركو نحن هذه وحلو بهاي هاي إن نحن هذا إنه وحلو بهاي هاي إنه لبده نعم قفل بقرتيسه يمحل إنه سي وقفل روح قدرية هاي مركب ده كقار روح عين مقطع يعني أنا أقدر رضي سارة يا أنا عبد نانتو كل واحد واحد مدة قدر رضي إن أنا جل سارة تحسنا وحوم مقطع إن عدالة هاي عدالة ما وليه قفل عدالة مركو رادني وحلو بهاي لبده قف مركب كل قر قادسه إنه سي عادي أوفيشال إن أو كلا قرقاط أو قف كان قرتي ساس كان قرتي ساس لكن ما حد مقطع شعبي الدولة دت كقاركود مركا أد لابون بونين أيوه تاسو حموجين سعد يعني إني نضدك رح نحاضه هنا أنا جانا آدي يقوم عن تميز ويا رح نحاض مركز تروح اللو بهاي قفك هل كلمة ضن أنا قاعد بقى اللو بمون يعني لكن قفك حلك هاي وما أرد أنا قاعد أود ضبنا يعني أودي أديك سري لا ما في رناي ويل ولا الكين أنا يران هاي ما أنا قاعد مستكج بس في رسان والله أنا قاعد أرن تاسو كورة ما فهمتين خلطك ضبنا رح تلاقي في كان ليبر حلو جيد وصفي عن مارتي قرقة هذا سميني
oo yaani si fiican xukun kara dhigay dadkaas oo saxsanayeen dadka qaar si ay siyaasadeeyeen antii aan table buu taageeray cid hebe buu taageeray kan u taageeray kan u taageeray anigu taageerada maxay tahay waan anigu xisbiga waxaan hal share garay waxaan dhigaysan doonaa dadka taageerayaasha fariimaha ay soo direen insha Allah fariimaha saar waxaan hal mar dhigaysaa marka hawshu marka sidaas ay u socotaa marka waa iskaga gudbi doonaa ajendahaas halkaas ayuu noogu soo xulmayaa arrinta raaligelinta waxaan rabaa marka inaan u gudbo hal shar garee bliis waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo dhalinyarada soomaaliyeed harta sheekh aan ku salaamayna marka waxaan rabaa farriinta kaloo rabaa inaan soomaaliya idin la wadaago aniga inaan wax yar idinka taabto taariikhdeeda yar oo kooban aniga sidaad ogtihin waxaan ahay fanaan soomaaliyeed gaar ahaan magaalada muqdisho ku nool wax ka bartay inta badan qayb ka qaata wacyigelinta dib u dhiska iyo wax walba oo dib loogu soo sharafta iyo karaamo sidaas darteed anigu ma noqon doono qof cid gaara garab ah insha allahu tacaala waxaan ballan qaadi doonaa ama halkan ka ballan qaadayaa inaan noqon doono maanta laga bilaabo qof dhexdhexaad nin loo siman yahay nin loo siman yahay ma noqon doono maanta laga bilaabo nin taageero u ah garab gaara oo cid gaara taageero u muujinaya insha allah insha allahu tacaala maalmo dhexdaasad waxaa jirta iyadana sidoo kale fariimaha iyadana sidoo kale beytkan aan soo dhigay oo cabdiraxmaan cabdishakuur oo kale fariin qoraal aan ka qoray cabdiraxmaan cabdishakuur isna sidoo kale waan raali gelinayaa sidoo kale waxaan raali gelinayaa sheekh sharif iyo xisbiga himilo qaran oo ayagana waan wada raali gelinayaa ayagana waxaas gef buu ahaa ku talagal iyadana igamayn ahan iyadana ka raali ahaada qof walba aniga gef iga muujinaya dadkaasaan carab dhabay kulli raali baad ka noqonaysaan insha allahu tacaala billaahi towfiiq halkaas ayaa noo